xilli muddooyinkii u dambeeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka shabeellaha dhexe uu fatahaad ka sameeyey webiga shabeelle. Degmooyinkaas ayaa waxaa ka mid ah degmada Mahdaay oo ay maanta gaareen mas-uuliyiin ka tirsan iir shabeelle si ay u kuurgalaan xaaladaha bini-aadanimo ee halkaas ka jirta. Mas-uuliyiinta ay goobta gaartay ayaa waxaa ka mid ahaa labada gole ee maamulka iir shabeelle, gudoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe, gudoomiyaha degmada Mahdaay. Markay soo idlaayeen mas-uuliyiinta halka gaaray ayaa waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Mahdaay Axmed Xuseen Afrax iyo gudoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe Axmed Mayre Makara. Haddii aan ka warbixiyo saameynta ay ku yeelatay degmada Mahdaay, dad badanaa barakacay, qoysas baa barakacay oo aan ku hoyan hoygii ay lahaayeen oo u baahan, hadduu Ilaahay ku diidin, waxay u baahan yihiin hoy ay galaan iyo maxay tahay mara kaneeco iyo cunno iyo daawo. Fatahaaddaas waxaa ka dhalaayo cudur, waxaa ka dhalan karo baahiya imaanayso, wax badanaa ka imaan karo. Waxay u baahan tahay in laga hortago sidii loo waxyaabahan maaragtay la tacaale inay maaragtay wax alla wixii maaragtay laga qaban karo iyo wax alla wixii maaragtay lala soo gaari karo dadka lala soo gaaro. Waddadii waa eber, waxaa haddana maaragtay dhul beereedkiia ebera magaalada gudaheeda dadku u wateen biyaasay guryihii ka barakiciyohaayeen. Wasiir dowlaha wasaaradda dastuurka Hiir Shabeelle Saadiq Mukhtaar Cabdulle iyo wasiir dowlaha ganacsiga Hiir Shabeelle Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley. Wada salaam. Maanta waxaan soo gaarnay degmada Mahdaay oo runtii ay ka taagneed dhibaato aad hore u ogtiin inay hore u jirtay dhibaato, haddii ahaa laheeday adeegyadii bulshada oo dhammaanba inta ugu badan ay ka maqnaayeen, ay daciif iska ahaayeen, haba ugu daraatee dhanka caafimaadka iyo waxbarashadaba. Haddana waxaa ka sii dartay in yacni ay fatahaadii webigu uu kusoo fatahay oo aad indhahayna ku arkayseen dad guryahoodii ka baxay oo xalay aan jiifsan. Ka sokow dadaalka dheer ee aan gurmadka ama kormeerka aan ku nimid maanta degmada Mahdaay, annagoo ay tahay markii horeba deegaan doorashadayna degmada Mahdaay oo aan ka warqabnay muddo dheer dhibaatooyinka haystay, haddana maanta waxaan xudogaal u noqonay dhibaatadii awalba jirtay ee ka jirtay dhinaca bari biyihii ka baxay sagayada inay ilaadooyiga jiraan oo ay go'doon ka tahay, dhinaca oraxdhacne waddada hadda aanu taagannahay inay ka go'an tahay Mahdaay ma ahayn magaalada gudaheeda keliya, meesha loo yaqaana keligii Shiinaha iyo dhingaras baybaxdii weyne inay baxday oo ay sii maraysa meel maaragtay 40 kilomitir ku dhow. Ugu dambeyn waxaa isan dhankiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hiir Shabeelle Maxamuud Cali Caadle. Anagu maanta degmada Mahdaay aan tagnay kormeerkeenu dalxiisna ma ahayn, wax kalena ma ahayn ee arrintan emergency-ga ah oo iyadoo dhibaato jirto oo la og yahay, oo aan u malaynayo horey marar badan inuu arrintan uga hadlay maaragtay wasiirka maaragta musiibooyinka iyo gargaarka. Waxaan ugu soo kordhay oo nagu yimiday in shalay gala biyihii ay fakadeen oo ay magaaladii Mahdaay dadku meesha ay deganaayeen ay qaadeen. Socodkeena maanta marka wuxuu ahaa bal inaan soo aragno dadkaasna aan murugadana la qaybsano, bal wixii aan ka geysan karno markaasoo uu noo sahlano gacanana laga geysto. Liibaan Cabdulle Maxamed Liibaan La Kibaan, Star TV, Jawaar.